وحنو يلو دونا أبوان عبد الله حسن حاج عبد الله حسن قري ما لي دويت بحر دعنا يا نو رئيس لك حيرنا يا شكرا سيف عمرو جيست كم دارن كرايو لكن ورهم وين أيا نيني أك في دي ما بحر دعنا وحو إسكت دو يا نسناب إسكت دو يا أفكو تاج يا دبنو ده دقاشنا يا رجونا ده ميرا كار إني دقاشن ما صدق ميرا ده نيك وينو دقاشن لو قلنا مكرنا سان ودبناها إنتها يوحي كلباك أوزاي نيكي وحوس كدو يعني الله يابنا وسلين يعني نيكي ونمن حشونين وحيس لي دمر كود ده واحد وتشيجا خيرات شنيا ده سمعت سنايا أيا نيوين أيا سوريش تاجي نيكي بقولي وانيو بريه هم بقول كريدي نيو مالن تي دويد أروس كي أي نتقن مهر كي ليس كل أي أيا ربنا سؤالك هاوي دي أو تهرين تبي حكود نبيس نيكي بقولي ها أروس كي واتي خميس تي ليس كل أي كلمة دي حقا هيدوري وسوا هذا كود جاي كلمة دي حقا هيد مركو سلطان كجيري ayay waa ku dirheerki kale su'aalay war ninki weynaa baa ku dhawaar muxuu dees u daan ku hadlay masuuldaanka weyn ee yiri sodohda ay jacayl oo isna qaanay ba leeday kalmad xaq u yiri war deegaanka ay ku dhawaa laga ogeyo kalmadaas xaq baa heede reerkiyaga kiiska iska walay ilaa habayaabi keenay korbay waxa hadlayaan wuxuu ku yiri war wixii doonta maxaa ama sidiba isku laayeen mayna markii wuxuu yiri suldaanku kalmadaa yiri waa tii sodohdi habeenkii ba life soo gashay ee hilfaha baalaha ka garaacday kadib odayaal ergaa dhex galay odayadii markii meeshii yimaadeen bay yiraahdeen waaradii ay suldaankii iyo sabdahdii kala calaf qaadeen in caruurta yaa la yimid jibine hala isku meheriyo markaa wuxuu waan iloobay inuu ku soo sheegay jimcihii baabo meherkii dhacay odaygii baa ku yiri waara xitaanaan yimaadeen baba meesha lagu dhintay ay soo sheegtay laakiin kuwaas indhay isku raagaya ilama laha wuxuu yiri jimcihii baa meherkii dhacay in marka galinka hore markuu dhacayo muxuu aha in meherku ayaa hoolka gudhiisa galinka damaan arooska lagu qabanay maalinimada marka jimciiba wala safgarin waayay sabtidii way kala tageen ninki wuu la hayaa wakan ninki ba ku yiri war masuudadii marka suudaagii ba dagaal kale dhaxmaray maye wuxuu ku yiri in ka rabeen lagu wareego oo lacagta hoolka raysiga bixinayay suuriya wareega si lagu wareegaya dadsootan aroosyada inta kursi loo dhigo aya arosudu taashin ku wareegto hees nacabka buufinaysana loo qaado boqol jeer baa aroos lagu wareegay aragtay maxaad naga walaysaa ugu dhigay moogtay wuxuu ku dhinaad iga dhaari wallahi aan wax lagu wareegay aroos sidoo iska rafadhisan igu dambeysay laakiin markaa maxaa dhacay markaa inay ka rabeen lagu wareego inuu kuna bahal ficil miiran u haayo wuxuu yiri maxaa lacagtu iga baxaysaa dad lagu wareegay aroosidina way diidan intaasii ku galtay marka waxaan bilaabayaa maasada sheekadaas la wadaag sheekadaas ina ku riyooday in layga sheekeeyay inaan sameeyayna cid ka xaday ma kala garanayo kumana dhaaran karo laakiin maqnaatiyay leedahay gabdheheena uubka geelaya adhigiyo cir wuxuu yidhi adhi miyiga joogiyo cirinkooda hilaaciyo olo laguma sheegee qurux waxaad u eegtay kombiyuutar abal iyo ipad oo kale application badan ay qof ismaarayna tahay dadka aanu sheegaysay wallahi adiguna mool furin aroorey airbootki loofkaay airbalaynta duushaay isbageti malaqraay alfareerijii islaay adhi caanihiisaay ubaxyada guduutee laga helay stoorkaay bluberi udgoonay abal iyo tufaaxay qare aad u weynay iniyaha garaybkaay oraaj lagu qaboobay ina yaab labaatay wuxuu yidhi muuqa yaa aragtida iscreen touch baa tahay garashiya aqoontana iphoneka qaar iyo malaa 5s baa tahay informationkaagaa sateliteka aado fikirkii odhaahdii helitaanka ereyada google laga adeegtiyo internet yar baa tahay hadalkii aftahaanada mar idaacad baa tahay dusha laba ateen iyo button ayaa alaab ku leh marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo fbi ay qaataan waxaas si malaa waa halo ugu sheegay application badan ay qof ismaara in tahay dadka aanu sheegaysay wallahi adiguna skinkaagu waa light stylekaagu waa wow speedkaagu waa fast smellkaagu waa ubax speechkaagu waa nice absolutely cool iyo qof amaysnaata anna duud ku jecelo duud waa taqaanaa sama wiilkay u yaqaanaan maraykanka aad isticmaalo duud oo dilaydha waa wiil anna duud ku jecelo dhiid ka rabaanahay mana ihi mid dhaamo axmed qana dagaalka iyo ubadka iyo oorida afka inaan ka laagiyo abuse-ka ma aqaan odayada gaboobay SSI-da qaatee Starbucks-ka joogay aroortii kafeega iyo isku cuna kiniinka intay wada wareeraan isku uubateeyay isu uray siifay isku wada xanaaqay isa seegan kuma jiro kuwa aabahood iyo cidu soo ankaartay iska rida surwaalka stress-ka joogay iyagoo tarbiyeeyo in iyo qalaafale isku haysta gaangay isku toogto suuqday geedaha afuufay aqli guri kuma jiro
كوا بيرت هذا إربد يسليج كيو إسكت دورا كراجل إلو بيكو مجرو رير آخرات كيو إنت قاد كو قاتي كألي للي كي كو قدل لغو أسقو بيا فديد إبليس كلي كو أباري كو مجرو قبدي إسكو حيسيني أمكت ميتدين تا آرميغا آكايغا حيستي أفك دوبتا بدن كي آقا كسما يو لغا هلا أفكو يو علك أو مسوريو الشباب نكو مجرو كوان بدي أراسيه دا إنت بدن كهيسيو هيسيه إسلامها إنا بدن كهيسيو الفنان ما نقن adiguna ud gooray waliga inkaariyay indhahaaga meel daran isha wali kumaad qaban ma dara kalaabiyada after body matching hu ka barna maadiman dabal abla dhuqiyo afka shishad mad galin ana kulamid baane inuu xaalku all right iyo wali okay yahay ansarada su'aalaha email ka soo gali aad wad maasi